kulley maanta hadal badan umaan soo fadhiisan. Hadal badan maanta umaan soo fadhiisan. Hadal wuu badnaa, tilmaani way badnayd. Ilaahay mahadii wixii aan ku hadalay wax laabayaa maanta ma jiro. Halkaa muxuu kaga hadlay waad soo saari waad arki. Halkaa muxuu kaga hadlay waad soo saari waad arki. Waa Ilaahay mahadii waa horumar. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Iyo cidda waxa ay noo samaysayba. Kol haddaan wixii aad tidhi ka hallaabay. Maanta wax yar baan ka hadlay, mawduuc yar oo gaaban baan ka hadlayaa. Maalmahan waxaa jira Shiina halkan maray iyo buurtii Weblaa la isku haystaa iyo qolo roob la kambani la yidhaahbaa soo socotii iyo waxaasaa maalmahan laga hadlaa. Nin geesi ahaa oo Allaha u naxariistee Faarax Nuur. Faarax Nuur Allaha u naxariistee geesiyadii waddanka soo maray ka mid ahaa. Ayaa gabadheer u tiriyo gabayo badan oo dardaaran u deesamayn jiray dad dagaalo ahliya socday moogta. Wuxuu yidhi, haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay. Wuxuu yidhi, sidii waxaan ka wada weynahay ayaan wax ugu sheegaa. Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay. Soo inaan dantay waa riyaa igu wanaag mahay buu. Waxaan uga jeedaa maanta Bowramaan joognaa. Maayarka degmada eedaa jooga haddaan u tagno haddaan u tagoon idhaaha waa arjagaysi meel bannaan oo kaasiyaa ma jirto odhan waana runtii. Waa meel aad iibsato buuraha guradooda haddaan u baxno dee cid baad ka iibsanaysaa. Buurtii Weblaa lagu leeyahay dowlad baa dhulka ka mas-uulah. Alla beeni xoor weyna. Waxaan leeyahay waa dhulkiina. Weliba Shiinuhu in badan buu sasocon jiray oo dhagaxaad qodan jirteenoo waad ka iibsan jirteenoo shar badan bay nima lahayn. Kuwa soo socda roob la kambani baa inagu soo socdaa la yidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniyamka bay qodayaan. Waa kuwa soo socdaa wax walba ka daran. Ninka wasiirka macdantu hor socdo. Halkaasow wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay. Sun buu leeyahay suntana waxaan kaga gaashaamananay. Waan haynaa buu yidhi waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiina ceshada waxaa la yidhi doqoni doog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi. Waa daba goosi xaaladu kala guur bay wegyihiin. Dhulku hadduu dad leeyahay ha la ceshado. Haddii sida xaggaa loogaga sheekeeyo waa la iska tegi karaa oo ay run noqotana dee dhulka cidlaha la iska qoto. Kelmaddan baan inoo odhanayaa wax Alla wax kaloon ku darayaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.